Hello guys, welcome guys, welcome, welcome. Welcome guys. Welcome guys. عدكم الله مغلى عديرة الحمد لله. عدكم الله مغلى عديرة الحمد لله استغفر الله. ريحان روني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عدكم الله مغلى عديرة. وقت بدن ما هي. عودكم على مغلا محمد عثمان وعليكم السلام نفتيدو نفتا دوي ما شاء الله اي قد كدي لمغلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدي سلام دمان كي مغعيغا كسيسا اي كي وجيغيغا كسيسا الحمد لله استغفر مركا الهي نغديغ دادك وحوناك سنسو شيغا مركا ان شاء الله ما انت سيدا انيغا هايلايكيغا كديغا highlight sida aniga ka dhiga waxa way arsiga culdoon waa la idin kala qaad qaada adiga iyo farsamada xumada Soomaali laantaal waxa dib waxa maanta sabab satay oo salfatay oo maanta dibkeeda hor yaala adiga ninki maskiinki alla la dhahay adiga oo la dhahay Cabdiraxmaan Haaji daba Xasan alxamdulillaah astaghfirullah marka adiga wax walba waxba sabab sanayaan adiga alxamdulillaah horta markii aniga kala qaada dibkaan dhan ninki kala dhaha Cabdiraxmaan daba asar ninka la dhahaa dibka dhan waxa u keenay ninka la dhahaayo Cabdimaalik Muuse Culdoon adeer alxamdulillaah astaghfirullah waxba yana loo kala qaad qaadin adeer waxba yaa intana la gelgelinin maxaa yeelay dheewan maalintii asaga ka soo degay airport ka soo degay Hargeysa asaga ka soo degay ilaa maalintii ugu dambeysay ninka life kala daba taagnaa Cabdimaalik ahaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah ina been isu sheego waa laga fiicay Cabdimaalik Muuse Culdoon qabiil ma matalay ninka la dhaha maxay ahayd daba casarna qabiil ma matala qofki qabiil asaga jiran qofki jiran oo jirra qabiil ku jirta adeer qof badali kara ma lahayn adeer allah ku caafiya adeer laakiin waxa la rabaa waxa socda game ka la ciyaaraya socda ina horta game lagu ekeysiyo ma ogeyn ila qabiil iyo waxyaabahaas loo wareejiyo waa laga fiican yahay adeer alxamdulillaah astaghfirullah Cabdimaalik Muuse Culdoon ninka la dhaha maalin day one Cabdiraxmaan Haaji ma soo gali jirin life ma soo gali jirin adeer Cabdiraxmaan Haaji is life ma arki jirin anaga adeer alxamdulillaah astaghfirullah friendiska anaga ku jira adeer notification ka anaga nama tusayn asaga oo life ee adeer ee waxaana tusay ninkan la dhaha Cabdimaalik Muuse Culdoon oo life ee oo daba casarna ku jira adeer alxamdulillaah astaghfirullah wareysi yalla daba kacay magaalada meel walba ka geey hadii asaga dadnimo ka tahay waxaa la rabay dadkaas maamula ka jira dib asaga ku soo gubtaa yalla adeer waxaa la yiri dab ninka ka gubtaa dambaskiisa ka carara adeer alxamdulillaah astaghfirullah meeshaas waxa yaala Cabdimaalik Muuse Culdoon aad iyo aad uu ogyahay adeer alxamdulillaah waxaa la rabay haddii asaga sidii idinka ku tilmaami jirtay idinka dhahaysay sama wada waay waxaa la rabay inaan wax yar wax badan oo ninkan asaga sii oo waana waxaa kaloo la rabay inaan life ka yaray ninkan daba casar la dhaha haddii asaga life soo fariista waa furfurma adeer alxamdulillaah masaajid hataa haddii asaga ku jira adeer alxamdulillaah mana aha wax asaga xumaanna kama aha calooshiisa nadiif waay waa iska hadlayaa ninkan inta waxa u noqotay adeer Robiya u noqotay alxamdulillaah astaghfirullah marka adeer ki khad ka ma iga xunfaadu ma adeer alxamdulillaah ma ogi aniga inta waa iga fiican yahay 100% iga maray waxa la rabay in asaga ninkan life ka yare sidiisa kala asaga dalxiisa amal ula dhaqma asaga dadka soo tuustus ab maxay ila hadii asaga meel kursi leh inta iska faris iska hadla dadka waa lagu qaftamila waa lagu kala dhaqaaqi la adeer laakiin every day live broadcast ina ku jirta maalikas adiga broadcasting ka adiga ku jirta oo adiga aytamis oo wax walba adiga dhahays xataa anaga na soo caayn jiray anaga baajuun noogu soo sheegi jiray adeer alxamdulillaah astaghfirullah ninkaas waa ka hadal siinaya adeer waa ka hadal siinaya waa riixa waa riixa waa riixa banooniga markii asaga salaxayna subax ugu dambeysa asaga Muqdisho aada anaga waxaan na laguma cayaari kara adeer yaa waxaa yiri maanta waa la dardaarma maalintaas xataa waxaa ka dhawaajiyay waa lagu dilaa liba lagu keensan karaa adeer iska ilaali calaashan banooniga waa salaxay waayani marka aniga baxa ha lagu aadiyo waayadeer alxamdulillaah astaghfirullah funaanadii asaga kula dardaarmaya asagoo wata adeer
يعني كان ربا هذا لو بلا عبد مالك نمقدش أجوجا أدير الحمد لله استغفر الله روتا إلى لسه شيء في عنا أدير عبد الرحمن حاج مان تدي واحد جاران إساخ نمك جارسيني هدي ديك قبيل إذا دلا أو إساخ يوم مريحان يقشن إذا كإذا كجر إذا كإذا تلا أدير دولة سومالي لان واجب كايا دل هيدا جودة محاية لمان فرماجة نك إنت مقدش فريسة لا فرماجة يهود واي أو ده قبيل هبل أنا كمرتوا هاي واحد فرماجة لا ده إبال كنا مجران هذه فرماجة مدحوينة واي أدير سلطانة ديس عدكو حد جود بكرت مالي عد عين كرت مالي مدحوينة قرن واي أدير عد دولة سومالي أنت ما أنت مقدشة فريسة قبيل كوشيك كرت مجر تأدير الحمد لله استغفر والله حيرة يا أدير بين محل سوشيك أدير الحمد لله تان كلا excuse كان أو أنا كمر وال باستعمالنا لنا هي تبع عصر ووالين هاي هرت بيم واي أدير ما والنا محايل هدي أسرق والين هاي immigration سومرة أدير immigration كوا لغو سومرة ورقة عافية ما دار لغو سومرة قف كوسو دولة أدير باسبور كيس كل عجرت أدير مركا USA دتك والوالين حتى سفر ما أدير تأدير وحاس وحاس عنا ما سومرة قف كي كمان إنا دتك إنا وسخ ذو كل حجر وحاول نجدها أي دي وحاسين عن إنا والين هاي أدير الحمد لله استغفر الله قف كوالن ايربور كما بيحكر ادير اسكدا في ملاري قفيس ايربور كما بيحكر واخ كلا اي شيغي سان ايدين كمر ايربور كلا لوغما سو دجين كار جيت كاتي كوسو جيردا حتى ادير ما هي القفكا مركي اسغا سفراي شروطها اسغا كو سفراي وها كميتا ان عافيمات كيسان ريد برسنتي هي ادير الحمد لله استغفر مركا اكسكيوز كان قفكان وا والان هي قفكان رير هبل واي حمان كا كفافينيسان ادير يا ربتان ان قيل او يشان ادير الحمد لله استغفر رونتا ان لسو شيغا فيان واخ والان ما جيران ادير وحوالاً أو مال والاً أو عضو قبل أو عافمات قبل مجران أدير 100% ونكاس وافيو يا ما أنت هدي نكاس لطيباتي نموانا أكسن أو فيو أو بقلو يلطيباتي أدير الحمد لله استغفر مركا نك عبد المالك بوسكي ساكو جراني ولي عبد المالك موسى علدون خير سومالي لان يربا إنا كأرسد أدير وحان أوغا أرسانا يا حريقي أساق هاد كوهر لحيري أدير أساق أو بس سوماليا تاقي كسو نغدان لحيري أدير wixii loo xiray waxa ogaaday asagoo caaytamin ma caaytamin Cabdi Malik bal waagi la xiri jiray adeer Soomaaliland waxba uma dhimin adeer asagoo af laga doonin waxba caaynin ya Soomaaliya tagay farmaajo isla soo sawiray dawladda Soomaaliya taageeri marka asaga soo noqdeen waa la xiray adeer alxamdulillaah astaghfirullah ladan aadan you can't shut me down this is my beach just fuck off don't call me shut up just leave my beach alone that's all مر كادير الحمد لله استغفر الله عبد المالك موسى علدون ارسيا كوجيري مر كادير وحك ارسنا دغا خيري وحانا سمين نك عبد المالك حاجي امادي دبا عصر مركي اسغا امادي جانيس ووتي ادير الحمد لله نينك يا كهدل سي ادير وح ولب انا اسغا دا وح ولب انا اسغا دا وح ولب انا اسغا دا ادير يانا اون لا تابان كرين ادير يا توسي انغينا واسي عرعرين وحا دهن عيد تابان كرت مالي ادير با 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 داتكي انا دولك لا غلني ادير الحمد لله استغفر الله اوري سومالي لان عبد المالك موسى علدون بروني كان واصلح ادير ريغورل علامات ديا ديغا ادير ماركاسا كاتغي باي باي يا يري ادير مقدشا تغي ادير الحمد لله استغفر الله دولته سومالي لان وحق عدسنا ولي بس سومالي لان نمه ها و عدست ان عبد المالك موسى علدون سيدي قلبي دغه حمل لوغو سو ديبا ادير الحمد لله استغفر الله sidii qalbi dhagax amal in loogu soo dhiibo muqdisho lagu ilaalinayo adeer ninkaas waxa waaye nam mim way dadka isku diraaya adeer culdon waxa loo dhahaa qaba cul raadis way ninkaas meel kasta gala inta gala inta gala adeer resoomaali cul joog way hadii adiga culdon tahay adeer resoomaaliyana cul u joog way adeer alxamdulillaah astaghfirullah soo reer soomaaliyana cul u joog way cul ma balato sab adeer culdon tahay adeer reer soomaaliyana cul u joog way adeer adiga markaa diiba adiga cul raadinays alxamdulillaah way seelaysan adigana meel adiga ka filanayna iska helaysan adeer alxamdulillaah marka hadii en Cabdi Malik Muuse Culdoon asaga banooniga salaxay asaga isaga tagay waa lis arkaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah lisaga maharaay adeer alxamdulillaah maxay leedahay daba casar dara ka dhashay soomaaliyana la dhahaa adeer reer koofur way anaga waa nacay wax baajuulan ugu tilmaami dadka ka qashaan ugu tilmaami wax walba nagu sheegay adeer saastahayna hadana anaga tirsan yahay adeer marka anaga noo imaada sharciiga anaga keenna ah ku qaadanayna adeer sidii idinka keenna culdoon ugu qaadanayseen shalay marka culdoon idinka xiranayseen aniga maxay ahayde idinka idin la jir maxaa laha dawladda maamulkeeda ayada iskale ilaa hadda laftigeeda shuruucda idin dagsan ina la idin ku xushmeeyo aniga sharciyeega waa qaba adeer alxamdulillaah astaghfirullah cidii idinku xushmeen weydan si legal ah wax looga qabta adeer ma ogi ina hoteelada lagu soo jijibi qaba baqush dush dush ah oo jidadka ninka maqaayada raashinka cuna asaga iyo bariiskiisa iyo hilibkiisa wajiga isaga daari that is not how government should do ma aha dawlad dad sheegana ina waxa soo kala ku dhaqaaqan adeer alxamdulillaah astaghfirullah marka culdoontiisa meesha kale yahay
culdoon wixii adiga samaysay waa samaysay natiijadeedan kolley weyt waa inaa weydaa adiga iska sugtaa adeer alxamdulilah astaqfirullah waxaa kuu soo haray farsamxumada somalilan somalilan ree somalilan haddii idinka tihiin aada u farsamxuntihiin dowladdiina maasha allah i don't know waxa idin haysta ma aqaan waxaana saarantihiin tubti burburka tubti burburka saarantihiin adeer haddii idinka noocaas u dhaqmaysaan tubti burburka saarantihiin maxaa yeele war qofka waa lasoo xiri karaa dambiile waa noqon karaa macsuum maaha adeer dowlad waxa loo dhisayba inaad dambiilayaasha qabato waay laakiin how see loo qabanaa waay marka adiga dowladaa tahay jabhad ma tihid adeer dabacasar hoteelaa deganaa hotel administrationa leeyahay wax walbaa leeyahay intee idinka martay inaad administrationka hotel ka martaan ijaaso warsataan dhahdaan ninkaasa u baahannahay maxaa u wadaan ninkaas ammaankiisa waxaa waa mas-uulka hoteelka isaga degan yahay adeer alxamdulilah astaqfirullah ijaaso warsataan warantigana u wadnaa maxaa yeele hoteelka waxaa lagu rajiis garay ninkan aqoonsigiisa lagu rajiis garay adeer alxamdulilah baasaboorka isaga watayaa qoran adeer waxaa ku qoran yahay liiska hoteelka ku qoran yahay adeer in cabdiraxmaan xaaji dabcasar isaga degan yahay maalintaasi maalintaas soo degay oo isaga intaas isaga booking garaystay bil haddii tahay toban beri haddii tahay labaatan beri haddii tahay isaga booking garaystay oo isaga hoteelkaas degan yahay yaa mas-uuliyadeeda administrationka receptionka la weydiinaa adeer alxamdulilah astaqfirullah markaas ayaga ku ogolaadaan inaad degan yahay warantiga farta laga saaraa adeer adiga weliba qofka hoteelka jooga qaadaya warantiga isagoo ciidanka la soco ciidan ma hadlaayaan adeer warantiga cabdiraxmaan xaaji in loo geeya ahayd adeer haddii ayada tahay waranti loogu yeeraa adeer alxamdulilah oo laga rabo saldhiga laga rabo ama maxkamad laga rabo adeer sidaas isaga haddii marka madax adeeg sameeya oo isaga u hoggaansami waayo oo isaga warantigii ku imaan waayo markaas haddana areesta waranti loo soo qaata adeer oo la xiraayo haddana xataa markii la xiraayo haddana qaab loo xiraayo jirta maaha dharbaaxa iyo jugjug iyo guri la isku soo jibinaa ma aha qofkan tuug maaha adeer alxamdulilah astaqfirullah killer maaha dad ma dilin adeer xataa dowlad ma afgambinaynin adeer alxamdulilah astaqfirullah ninkaan nin shaksi ah oo broadcastingkan iskaga jir xataa waxaa u bixin kartaa inaa yahay saxafi saxafiya ugu yeeri kartaa xataa freedom speech nin heesta isu malaynaya isaga adiga haddii qalad u aragtay meesha loogu saraxaya iyo qaabka saxaafadda la barsiinaa iyo shuruuc saxaafadda lasoo hordhigaa goorma marka adiga si nidaam oo legal adinka u wadaan adeer alxamdulilah astaqfirullah adeer qalbigiini niyaddiina waxaa ku jira inaad dowlad noqotaan haddana ma haysaan qaabkii loo noqon lahaa adeer alxamdulilah astaqfirullah marka hadda maanta dhibka idinka idiin keenay dabcasar dhibka idiin keenay 10 years wallahi kama soo waabsanaysaan maxaa yeele broadcastingkaa ku jiraa mar walba hadda saaka ragaa waxaa u gudbiyeen f b i da maraykanka loo gudbiyey in americansa idinka meeshaas dhibaato ku gaarsiiseen waa loo gudbiyey adeer isagoo weliba english american voice ku hadlaya adeer american language isagoo ku hadlaya maalintii soo baxay iyo meesha isaga usoo socdayna waa la ogyahay adeer videogiisaya meesha jira adeer alxamdulilah astaqfirullah ictiraafaan raadinaynaa kanaan raadinayna qaabkan waxba laguma raadinaya adeer alxamdulilah astaqfirullah waa fashilanteen dhinaca siyaasadda waa ku fashilanteen adeer dhinac ninkan waxaa ahaa tourista ahaa adeer alxamdulilah maxaa yeele basaboor waxaa idinkugu yimid united states of america tourista waaye adeer dakhliya waddanka soo gelinaya adeer ninkan maxaa yeele wax walba garoonka isaga kasoo degaya taxiya keenay adeer canshuur wax lahayaa keenay adeer yaa ka goynaya adeer internet adiga u gelinaysa canshuura ku galay adeer alxamdulilah astaqfirullah hoteelka isaga seexanaya taxiya ku leedahay adeer maqaayad xabadka mooska isaga cunaya taxiya ku leedahay dhaqaalaha soo geliyay dalka adeer tourista waaye adeer nin american oo caddaan e bes e oo american gaal e lema bes e idinka american u taqaanaan oo dalxiise ninkaanba american citizena ahaa waxaana ahaa nin oo tourista ah oo maxay ahayde dalxiise ah qaabkii idinka dalxiisaa ula dhaqmayseen oo ammaankiisa usugi laheedeen oo sharafkiisii cirdigiisii iyo hantidiisi idinka usugi laheedeen yaa daba casarna mudnaa adeer alxamdulilah astaqfirullah taasaa mudnaa adeer maxaa yeele shaksi maraykana yaa soo dhaweyseen adeer in shaksi maraykana qaabki idinka ku heen laheedeen yaa mudnaa adeer laakiin maxaa ula dhaqateen inaad soo dhaweyseen shaksi ree koonfur ah reer xamara kaxa xaabiya waa idin haysataa haddii adeer maanta alxamdulilah astaqfirullah waa idin haysataa dabacasarna meeshaas dhib kuma gaara annagaaba ogba wax gaaraaba waxaa la buunbuulinaa intaa la yeelay dharbaaxaa la dhuftay waxaas iidiisa waay dabacasaraa lalahaa adeer waxaas wax isaga jecel yahay waay waaba rabaaba adeer ninkaan dabacasaraa lahaa adeer alxamdulilah astaqfirullah laakiin dabaa idinku taabtay idinka alxamdulilah dabaa idinku taabtay marka haddii idinka caqli leedihiin dabacasar wixii isaga rabayaa u samayseen adeer waa ninkii kii waalnaa oo hadda ka hor ratigii buubay la saaray camal adeer waa sidaa rabo sidliiare dabacasar xagtin ma gaarsiin kartaan waxba uma geynaysaan qoorta kama jaraysaan xabsi daa'in kuma xukumi kartaan xataa toban beri xabsi kuma xukumi kartaan because he is united states of america
نين مريكان اي واي ادير وا اسكا ديري كارتالي بس ماركا ديريسن 100% اسو عافي ما تيسي دخر لهين ارباح لهين انا ديرتا لا ربا ادير الحمد لله ادي لي دي بسكو فوري ادير لي بلا اسكو فورتين ادير ري سومالي لان هديتين ورنا وا ايدين كاتاغي وحنا ايدين ديب لي اسكو كينتين ادير الحمد لله استغفر الله دابا اثر وحالي دي كربا باس بوركيس يا اسغا او نظيف او كلين انا كدرتان متارك هرجي سادير مش اسغا او غود بايانا exit idinka ugu dhufataan adeer alxamdulillah astaghfirullah laakiin nin jiis ay diimo iimaane adeer nin madax balaad ku furan yahay diimo iimaane waxa yiri qori baadkiisa lagu garaacay yiri adeer ma hadda waxa waajib idinku ay dhaqaatiir inaa isugu keentaan adeer oo proof soo sameeyaan adeer rifeta ina logo ya wax walba oo dhaawac ninkaas gaar inaa la clean garee kharashkeedana idinka bixina vc saadii dhaca dabal idinka bixina idinka cusboonaysiin adeer alxamdulillah astaghfirullah kunta ila sheega fiican marka hadii idinka rabtaan inaa wadada ta toosan ee dowladnimada iraan dowladnimada u dhaqma waxaan idinka qaabka jabhada u dhaqmaysan iska dhaafaadir alxamdulillah astaghfirullah jabhad amala u dhaqmaysan adeer wax la idin taageerana ma tihiin adeer nabada idinka sheegaynaysan xooga isugu haysan ma ogi waxba meesha kuma haysan hatta hadal waxa maqleyna Ethiopia loo dhiiba Ethiopia markii idinka u dhiibaysan Ethiopia hata mataaba Ethiopia dad dowlad ee way adeer hadii adaba asarta mareekanka sidii u soo dhaweynayaan dhaweynayaan amala u soo dhaweynayaan adeer idinka Soomaalinimo iyo iyo daaroodnimo iyo mareexanimo iyo reer koonfurnimo u arkaa moogi adduunka ninkaan mareekanka ayaa yahay meel kasta asaga tagal alxamdulillah astaghfirullah marka idinka qalbigiina wali qabiil ka buuxa ani hadda koor ina qabiil ka tagteen oo maleeynaa adeer qalbigiina qabiil ka buuxa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka qabiilka iska dhaafa adeer alxamdulillah marka adeer Ethiopia loo dhiiba doogeena Ethiopia markii loo dhiibaa ninka shaqsi Ethiopiana ma ONLF ma hatta di ONLF ya ahay hatta American citizen way ninka nadir runta ina le suu sheega fiican hadda ardi sababa ka daga hadii asaga rab mareekanka turistiyalka oo dalxiisiyalka mareekanka wadada la marsiinay leela marsiina adeer alxamdulillah hadii asaga ku dhaqaaqa waxyaaba ee ka dhan oo dawladda Ethiopia ka dhane safaaradiisa uu horeysa farta laga saara adeer waxa la leeyahay laga qad ninkan alxamdulillah astaghfirullah marka adeer waa is fashilisiin adeer waxa isu fashilisiin ina qabiiltii nadir alxamdulillah astaghfirullah mid walba oo qow dhan inaad sofrin wariya heer dabada halaga soo haraantiyo de now dinta abii hasege now now mesh adiga joogtiya iskale markii adiga saas dhays adoo qocooti xun oo duurkaas joog markii adiga dhays dabacsa futada asagoo dameer looga xirahay hanna la tus adiga inta kuleedahay qeylinaysa adiga yaa ismo de who the hell are you yaa taayadi qocooti xun taay adiga laftigaaga Soomaali laana di maato lagu xiraa adiga maxay yele shalayba markii la bursanay ninka la dhaahay een hilla horta farsa muhammad ka jirtaa aragadi maxaa laga ceersanahay hada ninka la dhahay hilla ninka la dhahay wax laga ceersanahay hada ma ii sheegi kartaa nimcaan hilla dawladda tahay adi qofka markii asaga dawlad yahay qofkiisa waxa la rabaa inaa ula dhaqmo sida muwaadinnimada camal nimcaan hilla nin somali lander aw kaso ka somaliya somali lander way adi abiis ciidamada somali laana ka tirsan adi alxamdulillah astaghfirullah reerkiisa shalay waxa uu codeynayaan muusa biixi adi Soomaaliland ka codeynay adeer one vote one man ah one man one vote ah in adeer alxamdulillah astaghfirullah wiil koodiya duurka ku bursareysa daba adeemiya adeer alxamdulillah astaghfirullah daba adeeyaha la bursadaa markii digaag asaga ka dhaxgalaa adeer alxamdulillah aw xuquuqdi asaga lahaa aw se dawladda xuquuqdeeda ku helaysa hadii asiga muwaadinka adiga xuquuqdeeda adiga siinin alxamdulillah astaghfirullah muwaadinka xuquuqdiisa hadii adiga siinin se adiga dawladda xuquuqdeeda se lagu raacay adeer alxamdulillah astaghfirullah nimcaan hilla gurigiisa imaad abihiisi hooyadiisa imaad waalidkiisi reerkiisa imaad dalkiisa imaad Soomaaliland raa imaad Soomaaliland raa imaad dambiilo waan noqon karaa adeer alxamdulillah laakiin nin leeb iska heesay oo heesay hoobale hoobe iyo le qaaday dambiga asaga galay maxay tahay adeer alxamdulillah astaghfirullah dambiga asaga galay maxay tahay waa heesay idin kale hees leeb u dhiibtaa Soomaaliland waa amaanay jiray asaga bay asoo Soomaaliland amaana waa aragne Soomaaliland maxaa u amaantay xamar loogu ma xirin meel loogu xiri karana ma jirtee waa idinka u xirteen maxaa tahay adeer ninka fannaanka a fannaan waa dhaxdhaxaad waa adeer alxamdulillah astaghfirullah qofka marka fannaan yahay iyo marka saxafi yahay waxaan rabaa in dhaxdhaxaad balance asaga noqdo adeer dayaxdal nuursha hadda joog waxa jooga Hargeysa jooga asagana fiir dayaxdal nuursha ku soo xigto wax yar ka bacdi hala dhageyst waxaas aqli maaha adeer ilaahay ka cabsada waxa idinka ku riyoonaysaan waxa la rabaa dhaqdhaqaaqeeda inaa yeelataan adeer alxamdulillah astaghfirullah dhaqdhaqaaqeed iyo action keed iyo micneheed inaa yeelataana fiican adeer laakiin Cabdi Malik Muuse Culdoon kaliiba bis hadii Soomaaliland dhan qasika oo dabacsar leh asaga u soo wadan kara dabacsar afkiisa najaasa ka dhaciisa adeer
أي ديجي سبب النجاسة ده كقرب وأنا قد أنا أقولان وأفسحني بعدين الحمد لله استغفر الله ما أنا والنا عدي محايل وحاجر وحيابة أديك كوع أنت مين الأجر أديك كوع خبص مين الأدي وحيابة أديك إن أسكال وينات أديك واجب كسران أجر أدي أديك دولة نشيعنا أو دولة نشيعنا أو حد دو حربنا إن هرمر قرن إن دبع عصر دبع عصر يعني أو الدون كله هو هرت فيري خوف كأو دودا يساق أو قيلنا دبع عصر بابا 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 ما مالنا قيلنا إيش عليه أرجع دي هرت دات كيس فيري هذه الحمد لله دات كأسقى أو قيلنا ما ما بما أو قيلنا إيش عليه ما أنت إن سومالي لان أفكار الله زوجش أيضا عايز إذن كأوكيه دات كان واحد بال إمالي هذه حتى كعينا حتى كأمانا هدون وكعينا هذه الحمد لله استغفر مركا أدير إني إذن كوحال الرب إنا حتى وي لورا على أدير وي لدين رعيش أدير رسومالي لان دي إذن كتير هدين نبدان إذن كشيغان إيسان هال قبيل أو قيلة أو سومالي لان كبيد إلي أساق هايانا نو شيغا أدير ونقل ديسان أدير الحمد لله استغفر هنقل دين أدير الحمد لله أنا قو حايدين مريني ضد ديمقراطية كتوسي شلين آخر لدين كغسو عدين لدين دهاي أدير الحمد لله وحالا شيغا يبورك جيري أدير إلا كعب صدر سيدة دات أو حكومة سميست عمل أدخ ما دير waa idinka jabhadnimada idinka u dhaqmeeysaan oo idinka dadka jabhadda idinka la caaytamaysaan adkaaf iska dhaafa reer Soomaaliland shacabka Soomaaliland ha istaagaan ninkaasna ha la soo siidaan asoo caafimaadkiisa boqolkiiba boqol ha la iska dir waxyaabo waxaa jira adiga kuu qabsamaayo waxyaabo hadii adiga wax loose gareynaysaa u dhigmaa in adiga loose gareysaa fiican dabaca sar hadii idinka sharaftiina dhan u loose gareysaan والله تاسع نبدل إذن كوكو فلان إذن كان الحمد لله استغفر الله دبع عسينا ما هاد أو علم أري تدك حمر لقود دلاي ولي غير بدلاي أدير إذن كو حاد هادين واكد دوان بيش اس نو اكسكيوز وحاد هادين إذن كحمر أوكي فروم ساعدان لقب الله إذن كان حمر عمل إذن أكون سنين أدير دعقر بو يجب يجب إنا تين أدير وإذن أكون سنين أدير الحمد لله مركا وحان إذن كان نقوة دان أو دولت بالين هو مدحوين دورانو حزب بالين هو وحان نقا دافا مركا إنا نقا بدلان تين إذن مالين الحمد لله that's why حتى دبع أسر أساق حتى حمر ما آدين أدير وحا حر جيس أساق أوي مادين حمر كا بدلان تين أدير لكن وافش لان تين إنا كحون تين أنا تسلين أدير الحمد لله استغفر الله ويل كينا جفتا كلبو دين واعير سنة إسان نمعان هلا على عير سنة بابا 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 انتا نبعان هلا كبحي واكو في قبطة انتا كمروبي والسو قبنا عنوب يبيسك ابتقو واها والحر آبهيس والحر that's not them how you should do ما هسيد واح إذنك او دخلتان ما هادير واحد هديك لجب هذا ما هيشيك دا إذنك جب هذا SNM لو ما سو غري كرنا دا هادير الحمد لله لكن أنا قد أنا همي قال نجا كوجي رمك أنا قد إيمانين أو تلك سو بوخرين إن هر جيسة كسو بالله ونادير الحمد لله محايل حوجا لير تسارنا إن كنا سنا محايل نبضا ميشنا لوجا شيء قادي موجي وحان سيدي جبهات عمل إديك أو دخ ميسر أو دتك مرك إديك جبهات إديك كل شيء جيرين أو خبيل إديك كل شيء جيرين أنا قد أفكر قوسين أو إديك أنا خبيل أنا هادو هرت مرك كاري كان موسى بيحي ما دل ديب كان محاوي ما دير نيك هو رسيلا يعني لجند هادير الحمد لله استغفر الله هادير وافشيل الدين رد إن اللي سو شيء قافي عن waa idinku ku fashilanteen nin heesay iyo dabac asar oo asaga ban life le qoodana ya ku fashilanteen adeer waa ku fashilanteen adeer maxaa hal maalin nin madax ah hata ilaahu swedish baa hada idinku u xiri weysan dawladdiina waa la qoosan lahay dad nidaam ku shaqeysanay idin maleen lahay adeer war gaalada iyo etiopiyaanka iyo wasaqdi iyo kulli wax dhan wax rabaan dhahayaan waligaa maxaa u maqli way somaliland oo maanta qabatay nin etiopiyaana oo xabsiga u taxabtay maxaa idin kaga maqli way adeer mis etiopiyaan malaa'ig way dambi dhan maba galaa adeer alxamdulillah dad kan kala dhan dambi ma bagalaan miyadi koofur le bas niki kay maadale ma dambi gal alhamdulillah astaghfir adeer ilaahay ka cabsad adeer ilaahay ka cabsad hatta qabiilkiin ina afka lagu soo laabo idinka keenay adeer waliba dadkan waxaanu madax isku sheegay oo marqaanka ibir ka dhigay marqaan horta qof asaga ba marqaansan oo arabkiisa qalalay oo wixii asaga ku hadlaayo ogeyn maxaa horta yaa xil yaa maamula markaas markii idinka meesho fariisitaan farmaaja yaa afka ku soo taageysan iyo qeyr farmaaja markii idinka dheeysan حبتك قعنت سارة أدير سان لها أدير حفده الله لها وري إلهي حفده لها وري هذا ما كسي سان الحمد لله استغفر أفكي سيدك ما سومر إذنك ما مشكور وحبا إذنك ما الشيء وإذن دعية ذاتك وناك سنة إذنك كنت الماما إذنك نعود رقبتين أدير أو فرماجة لها أدير لكن أنا وحيدين لها فرماجة مارك إذنك دهيسان بد يوى هنزي ون يوى حياة قعنت هذا هاتك سار قلبك سار أدير أنا الدعي إن إلهي حفده أدير udur kala idinka qabtaana idinku jira adeer marka adeer hadii idinka rabtaan in li idin aqoonsado Soomaaliland Soomaaliland ma toban sano hadda gadaala u dhigteen yaana u dhigay daba casar nyaanyo marka horta
reer koofur inaa idinka ka qatarsantihiin idin malayna waaba idinka qatarsan yihiin adeer hal xabo waa waala yahay ayaga kusoo korkoreyna idin maad idinka dhanna waa idin qasay adeer askartiini dhanaa saf soo gashay shacabkiini dhanaa saf soo galay wixii dhanaa saf soo galay qabababa hoteelada lagu jijibinaa qa wallaahi billaahi goola idinka dhaliya adeer goolkaasna waxaa isu kaashaday ninka cabdimaalik muuse culdoon la dhaha iyo garam ninka la dhaha maxay ahayd daba casar adeer alxamdulilah astaqfurul gabigiina safa idin mariyeen adeer wakaas dalkiini maanta khalkhala ku jira kuwaas iska xirxira adeer alxamdulilah astaqfurul kuwi shalay dhahay annaga kinilka shanaadaan allaha soomaaliya waa ka tashanay wakaas oroma googoynaysa alxamdulilah astaqfurul markaasa weli agax dowladda federaalka oo etoobiya yaa uu ooynaan adeer soomaaliya wuu ooya soomaaliya idin kicinaysay adeer soomaaliya idin xoynaysay soomaaliya wuu ooya adeer idinka ma aqaana wixii magaca soomaali meel idinka geey alxamdulilah astaqfurul adeer runtaan la isu sheegay daba casar nin maraykana wa american citizen wa ma waalna miira qaba haddii ninka u maylanaysaan inaa waalay miira qabaa adeer annagaana naga soo jeeda haddana soomaalida american soomaali oo american citizen e waay adeer soomaalida asaga kasoo jeedan annaga waay adeer reer koofur haddii annaga nahay adeer dhibic ma gaarsiin kartaan annaga culdoonka idinka sheegaysaanoo haddaba dalkiina saas u qasaayday farta idinku wareejina annaga dhulka annaga noo jooga waa taageeri karnaa adeer wixii idinka idinka soo horjeeda waa taageeri karnaa annaga wixii naga soo horjeedaba waa taageertaan adeer alxamdulilah astaqfurul dadka lifeka soo gala oo soomaaliya caaya oo dowladahan dowladaanada caaya boqol idinkae oo somalilandare oo sheer hala sheer garay ninka libaax weeye idinkoo dhahaya waa idin arkaani alxamdulilah waa taageeri kartaan qofka adeer oo meesha idinka taageersaneen haddana cadow u wey waa taageeri kartaan adeer annagana waa taageerina laakiin jirdilka iyo inaa dadkan maxay ahedi oo idinka oo broadcastingkan bese shaqada ka dhigtay idinka la dadagaashaan wash you put yourself down brothers aada hoos isugu dhigteen adeer alxamdulilah astaqfurul laakiin wixii idinka ka heshaan waxba iga siinin labaatii todoba sano ictiraafkii idinka soo raadinayseen balaasa ku samayseen labaatii todoba kale daba casara ku daray adeer alxamdulilah astaqfurul 27 years weli su-aalo badanaa idiin dhiman oo maraykan idin soo warsan doona adeer wixii idinka ugu jawaabi laheedeen al idinka rabaa marka ma reexaan buu ahaa faqash buu ahaa america lagama yaqaana adeer america what is the faqash lay ku dhahayaan adeer what do you mean about the faqash lay lagu dhahaa adeer ma kasaayaan hayadi adi le faqash iyo qashin isku aruuriimoogi oo dowladnimana u dhaqma faqasha ahaay waxaas ma lagaa yeela waa waalna haddii adiga dhahdan adaaba lagu xiraaba annaga ma adiga nayasaysaa lagu leysay nin waalan annaga safar u gelinayna adeer alxamdulilah astaqfurul carre wakaas wixii idinka ku jawaabi laheedeena la iska rabaa adeer maraykan waa soo saara haddaa soo saara maxaa yeele mar hore la hadlay luuqadiisaa kula hadlay meyarkiisaa la hadlay xataa meyarka magaalada isaga kasoo tagay meyarka ahaa la hadlay xataa adeer waxaa yidhi aniga meeshaana ku dhibana anytime ma dhiman karaa adeer anytime waa laydili karaa adeer qabiila sheega xataa qarag ma sheegin alxamdulilah astaqfurullah waana laydin warsanaa adeer ree soomaalilan haddii idinka tihiin wixii idinka ku jawaabi laheedeena la iska rabaa marka adeer bahabahabay baratay adeer aniga daba casar jeceel aniga isaga u qaba uma qaylina adeer laakiin waxa adiga sheeganaysa dhadhag waxaa la rabaa inaa actionkeeda lahaada adeer inaa natiijadeeda adiga lahaataa la rabaa adeer alxamdulilah astaqfurul inaa qaabkeeda u socon kartaa la rabaa adeer alxamdulilah astaqfurul laakiin waxayna waa sheegana waxaa naga rabana waas adeer qaran haddii idinka rabtaan farmaaja madaxweyne we kayrana waxaa u yahay ra-iisul wasaare kusoo biira dhibaa ku jirtaan adeer alxamdulilah astaqfurul meesha xabad kuma haysaane qabiilko ika suuga iyo xawaaji idinka ku darteena meesha ku haysaan kowdhe isaga soo taga adeer alxamdulilah astaqfurul maxaa yeele rajadii annaga idinka qabni hamigii annaga idinka qabni iyo ninka la dhaha muuse culdoon adeer marka maskiinkaas la dhaha daba casar firii daba casar idinkana reer soomaaliya reer koofur haddiiba rabtaan inaa firii laydin dhaha adeer hargeysa taga adeer alxamdulilah hargeysa taga firiiya laydin gura adeer hadda next firii hebel waxaa noqonaa dayax dal nuursha meesha dhex taagan adeer dayax dal nuursha oo loo oynaa firii laleeyahayna waa arki doontaan adeer what is wrong with you guys reer hargeysa haddii idinka tiis reer soomaaliland maxaa idinku dhacay idinka waxaan bubursiga intay ka keenteen adeer what is wrong with you guys maxaa uleheedeen annaga dowladaa nahay kanaa nahay adeer ilaahay ka cabsada waaba tagtay adeer deeqaluul xaqa waaba tagtay adeer maxaa yeele haddiiba daba casar oo annaga ka sayn
أوسلين سيتون بزنس مان أوسلين سيتون لي خالي هرجيس رب إنا كوسو قد قد لحري أو باللوحرة أو هوتيل هذا لوجو جيبنا حتى سيل ليجال اللوحرة أدير ما أنت إنا سيل ليجال اللوحرة في عند أدير الحمد لله سيل ليجال ما أنت دي اللوحرة لا أنا قد أنو تغيير اللي هنا دير مركب نوت إنا أنا قد ندبع عصر أوبوسيشن كيس أنا قد هين أو أنا قد كسور جد معارض كوهين هذا أولا إلا بعد أدير إلا سيل عدل أدير لكن وحول بو وحبات عيسى أدير سلطان شرماك إذن مرمنا محاربي كرتا هورت ar hal mar wakaasi somaliland fakiyu leed ar hada lagu xira aniga ma taan farmaajo fakiyu gura wa jooga waan adeer wax ay taabanayaan male adeer alxamdulillaah astaghfiru idin marrabdo wax adiga rabi kartaa male qofka markii asaga wax rabi karaa waxna diidi karaa adeer wax idin karabi kartaan male kood dadkan oo itoobi mesh ku gagadanays ilaahay haydin ka bixi waalidkiina ilaahay in leed ka gad nimcan hilla aabiis oo askari oo dul somaliland in la xira iyo walaashis iyo ciyaal asaga abti u yaa oo wiil Soomaaliland oo waa hees bes loo xira hees baad idinka dad u xireysa hees bi idinka dhalay wariyaa alxamdulillaah astaghfirul hees bi idinka dhalay adeer hees ba ma jiri lahayn Soomaaliya ba ka ma jiri lahayn idinka ba dhalay af Soomaali qofkii ugu horeeyay ku hees reey Soomaaliland ah adeer alxamdulillaah hees bi idinka dhalay adeer laakiin waxa idin sheega Cabdimaalik Muuse Culdeen goola idinka dhalay adeer madaxweynaha mustaqbalka oo Soomaaliland waxa noqonaa ninka la dhaha Muuse Culdeen adeer ulduud walle ulwa doona ninkaas ki ul aha ninkaas waa raadina adeer laakiin waxa ka qadlan ninka asaga hadda dibkaas asaga ku salaxay oo daba casarada reer ul u joog ina ka dhashay asaga adeer reer koofur yaa reer ul u joog allah adeer ulle bas wax kala ba marad adina ul doona tahay welcome brother Cabdimaalik ul doono welcome brother reer ul u joog waa ku soo dhaweynayaan adeer wiilkooda hadda kisto dibaba gaarsiisa waa soo salaxday reer reer saad muusi saad saleeba saad jiir saad uzeebi habar uzeebi habar ool iyo habar jaajus kulli waa soo salaxday waa dhaliyeen ayagana waa qaraacayaan adeer adigana muqdisho fadhiisa adeer reer ul u joogna waa joogan alxamdulillaah astaghfiru reer ul u joogi adigana hadda is arkaysan marka adeer alxamdulillaah alxamdulillaah astaghfiru reer ali hal ul dong hadii adeer reer ul joog waa isaysan ul u jooga isaysan adeer alxamdulillaah astaghfiru marka reer Soomaaliland adeer waa idinku dhiiqatay 27 years back again labaatan iyo toddoba sano kala idin jirta ictiraaf iyo raradin iyo haddana isku tabarno noqosho intaas ka soo kana anaga ka dowlad noqonayna adeer alxamdulillaah astaghfiru marka anaga dowlad isaysata anaga noqonan idinka iyo kuwa oromada iska googoosanaysa ayaga dhanba hal helicopter ku soo qaadayna hal helicopter magnet inta qaadana mar yaa hal helicopter ku soo qaadayna muqdisho anaga ka dajinayna alxamdulillaah maxay la jiir bood booda hadii aad aragto mukulal xanaaqeeda way adeer alxamdulillaah Soomaaliyana waa ka bilaabatay suuq maasuq la dir dibaato la dir xil dibaana la xirxira adeer had wax kale iska dhaafay adeer xil dibaanadii la xirxira ki masuul khayr maanta hadii wax yar corruption lagu arko xabsiga la geeyna adeer waal isku bilaabay adeer alxamdulillaah astaghfirul idinkana markaas daba casar ka dhamaan weeyseen adeer daba casar wakaasi waalidiisoo dir ina idin fashiliya oo imaad hargeysa maxaa ka soo jiray maxaa adeer ina idin fashiliya bas oo imaad waan idin fashiliya adeer siyaasadda idinka meesha ku haysaan ee cidii idinka u nugu shihiin idin tusi bas waxa u nugu shihiin gaalada iyo dadkan kale oo shisheeyahay ninka midabka Soomaaliga leh iskiinka Soomaaliga luqadda Soomaaliga ku hadla wixii asaga raba ha wata shaqul kuma lihiin adeer qaab xunaan ula dhaqantay rihan runay waleeyahay qaladka waxa ku leeyahay aniga daba casar waa aqaana waxa ku aqaana daba casar nin afkiisa xishooni nin wixii asaga raba ku hadla nin qabiilka asaga raba ayna nin sheekh asaga raba ayna nin madaxweynaha asaga raba ayna ninka saasa waa qaanani daba casar la dhaha daba casar hadii aniga ka hadalsiyo oo aniga ku dhaqaaji maali kasta ina asaga hadla live soo gili live soo gili live soo gili dambiga aniga iska leh adeer alxamdulillaah dambiga aniga iska leh maxaa yeeri dibka dhan ninka gaarsi oo waxaan dhan ku riixay Cabdimaalik Muuse Culdeen waa adeer maalinta asaga la dardaar maayeen waa u sheegay in la dili rabo in dib la gaarsiin rabo hadii asaga ka tago aniga meesha ma joogo afkaaga haysa afka la haysana maxaa way mar horeba la soo matagay wixii asaga soo matagay ilaa daba casar week dhana soo matajisi adeer week dhana ka soo mataji wixii afkiisa ku jiri adeer iyo calooshiisa ku jiri markii asaga ka dhameey wixii asaga dhihi kara ka dhameey yaa waxa yiri afkaaga haysa aniga waa tagay rabaa afka ka haysana u dhiman haway adeer ma ii sheegi kartaa daba casar life asaga soo galay markii oo Cabdimaalik Muuse Culdeen tagay iyo xilliga la xira waxa
dhexay life asaga soo galay oo asaga dad ku dhibaatay ma ii sheegi kartaan adeer no way waxa loo qabsaday wixii hore leh way adeer alxamdulillah astaghfirullah daba asar waxa loo qabsaday wixii hore leh wixii hore ayaa masuulka oo barnaamijka diyaarsanay oo beejkiis ku shubanay adeer ninka la dhaa Cabdimaalik Muuse Culdo Cabdimaalik Muuse Culdo dhibkaas dhan ninka keenay asaga way adeer alxamdulillah astaghfirullah funaanadii asaga kula dardaarmay markii asaga la dardaarmay iyo meesha asaga kula dardaarmaana dhibka ku gaaray adeer alxamdulillah been maxaa la isugu sheegaa adeer runta inaa la isugu sheegaa fiican adeer meesha asaga kula dardaarmay labiskii asaga watay ninka la dhahaa daba casar funaanadii oo dhinacna gaduudka ka ah dhinacna greyga ahayd asagoo wata yaa dhibka ku dhacay adeer daba casar fiiri adeer marka adeer Cabdimaalik Muuse Culdo magaciisa ugu dambeeyay oo Culdoonka ah colkaas asaga doonay waa helay adeer alxamdulillah astaghfirullah inaa runta la isugu sheegaa fiican adeer Cabdimaalik Muuse Culdo he was a spy waxa ahaa ninkan arsina waa ku jiray dawladda Soomaaliland waa ka arsanay meesha asaga rabayna waa fariisiyaa adeer in wax jir ayaga aheyd oo ayaga waxan ayaga ku jiraan ciyaarta ayaga ku jiraan positionkeeda aqoonin siyaasadna ayaga shaqul ku leheen oo ayaga qabiil yihiin oo jabhadi SNM la dhahay yihiin ana tusay adeer waanana tusay adeer laakiin anaga waxa asban waxba naga magalay waxa wax naga galay wiilka reer Koonfur oo meeshaas lagu baahdilay adeer waa waalan yahay ma waalna nin waalan ma ah adeer nin fiyo waa adeer alxamdulillah astaghfirullah hafsa adigu oroma baa tahay oroma iska soo celiyay bax wataas dadkan qof kale leh wixii asaga yahay leh ku mashquulay adigu oroma baa oroma waa ka Soomaali 200 hal mar jarjartay orod ka soo qabsay oroma aan imi oroma tihi orom waxaan dadkan dad ayaga dhanba u dhamaatay waa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka daba casar asagana dartaaran yar leeyahay adeer daba casar meesha adiga tagta administration ka jira hadii adiga u hoggaansami ka jira karin adeer ha aadi hana joogin maxaa yeelay wada dad walba administration ayaga sameysteena jir reer Soomaaliland administration ayaga sameysteena waxay yahay inaad dadka la burbursado la xira afka laga qab la jujuubo afka cugay laga geli administration kaada sameysteen respect it you must respect it waa inaa xushmeysaa adeer oo wax ayaga sameysteen adiga ku xushmeysaa adeer haddii adiga ku xushmeyn karin adiga naftigaaga daalumaa wax ayaga sameysteen xataa dulmi ha ahaa dulmiga ayaga sameysteen haddii adiga ku xushmeyn karin adiga daalum noqonaa maxaa yeelay kuma yeeranin adeer kuma yeeranin adeer kuma yeeraro kalay kuma oorane ka jooga adiga maahe ma maqashadi maba ku yeeranin adi dadka marka wuxuu ayaga hilaa hilaa oodii culdoon culdoonkooda ha ceersadaan wixii adiga ku gili ya qalad ee adiga marka adiga meesha tagtay oo adi meel kasta maris oo afkooda iyo dhagtooda iyo futadooda iyo adiga baalki life la daba galeysa adiga aada ugu qaldanayd adiga ki maanta life kaas iyo dibkaas ku giliyeena waa ka tagay adiga hadda jaani saheysata adoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo dagaal qabiil hurinin oo ummad kale isu keen nin ilaahay diinta wax ka barayna waa tahay isaga tag meeshaas alxamdulillah astaghfirullah cid kalena ha ku dacweyn dowlad kalena ha ku dacweyn ehel kalena ha ku dacweyn fasbir iska sabar inna allaha maca asabiriin ilaahay inta sabarta yaa mucooda yahay adeer alxamdulillah astaghfirullah diintana adiga ayga bad iska sabar isaga tag dadkaas alxamdulillah wixii ayaga kugu dhigeen waa kugu dhigeen waxaa ku tuseen image ayaga leeyihiin adeer that is their image ayaga image kooda waa hortaada dad la burbursan jiray adeer wax walba lagu sameen jiray hadda nina lagu raajooga nimcaan hilaac la dhahaa adeer Somalilander waa adeer adiga inta ka sii jirtaa alxamdulillah astaghfirullah oo mushaqal ee American ee Soomaali ee Mareexan ee Koonfur ee Galbeed ee Mudug ee Caabud waa isugu dhac jiray adeer warkaaga intee baa la adeer midki nadiif ka ah oo Somalilander ka ya juqda lagu bursaday adeer juqda haska la geli adeer shaf waa la ceersanaa ilaa hadda daba cadeeyay amal waa soo dugduga adeer gurigiis markaas asaga soo galay rab waa dugdugaya adeer alxamdulillah astaghfirullah dad noocaas adiga dhaxgashay adeer waxaa la rabay inaad ku xushmeysa sida ayaga yihiin inaad adiga ku xushmeysa la rabay marka adiga la joogt qaabkaas ula joogt adiga nin iska noqdo maxay ahayd oo dalxiisay adiga iska noqoto iska soo dalxiis haddana Puntland imaad markaas ka bacdi Mareykan markii adiga tagta observing adiga soo sameysay research adiga soo sameysay markaas ina adiga barnaamij ka sameysata ahayd adiga laftigaaga waa fududa waa liida la sheegay waa kugu soo socota gantaalkeeda kugu soo socdo moogii ma waalid inta ku saaray ina waalata wax yar kaaga dhimayeen adiga waalid ina waalata inta ku soo saaran adiga alxamdulillah astaghfirullah marka adiga ilaahay ka cabsada waana idin salaama Mr. Garam Garam oo kash ka ilaabta ininka salaama banooniga Culdoon
سجا سلحي مصبيح بعد اللي يادير ديب كانوا حاسو قاري مسكين كعلي دبع عصر 3 دبع عصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.